بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله ما مي ودن بي رمضان كان كجرا إن وحا الله وا أو كلا يعني مركي بلو الله هاسي في قلو ما ركت الدلال الجري مركة قاركود إن حوغا عيكا أي إسدنتو، لكن سيدا هذا بقفكم مؤمنك وحا لغا ربا إنو رنتي كود دلالو إنو راديو مروى البرال إحان تعالى سبحانه وتعالى إن رالي إن شاء الله سبحانه وتعالى أن رالي كنقرنا إنه يسكر رالي نقرنا وحي كم يتهي يعني أرمها هو وين نقفكم منك إنه ربو إنه كده ذال أي تهي أن بيدي ساسي كده ذال الجرت مر والبا والله سعوتاني نقصة نبي الله موسى مركي إسكا ليريسو ودو قوم كاغ تضبات نقفوضو كم إذا قوم كاغ ووحاتي مادان بين بورتي الطور سي مركز الله سبحانه وتعالى رسالة يقود في نبي الله موسى مركي أودتك سو وتي أو أي سو سعودين وحد على إنه نبي الله موسى كصهر مريدتك أو ربا إنه معركتي وحد ده سري سعود كودي مركز كصهر مري مركو ماشي يمد با إله سبحانه وتعالى وحويري وما عجلك عن قومك يا موسى موسى محادتك أجي كصهر مريي محاكو خاسبينا سو دخصتو و عددكي كسو تكتو مركاسو كو جواب آيات القرآن إلهي حد الله أخري وحويري هم أولاي على أثري وإسو دب السعوداني مفوغا وعجلت إليك رب اللي ترضى إلهي وحان أسو دك دقي سي أدرال إيغا نقطو سي أنكوتو سو إنا درال يعني إنا درال كاهي أو أدرال إيغا نقطو يعني إن حمبارو رسالة أدربتو إن إيديبت هذا الآد ياد ونكسن وي أنبياء بدل نسيلا سوكلا وذا سو هاد لير عندك أنا مركب وحان لو كجبان هاي إن شاء الله لذلك أنا يعني ودني بشهر رمضان إن هنسي ودنه سبب تاع مسارعة الخيرات إن مارك تلو ده دار خيرات كعيد بدل بنفرية أي كم تهاي أو إلهي ليه سبحانه وتعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين أدق دقا دم بالدافع اللي حقين إذين كغا إيمانية يجنو بل عيدو يهي سماوات كي أرلادا أولو دياري يددك المتقين تا وحاد في رسا قرآن كماركا قاركوت مركي وكهد لي جنة ذا مغفرة ذا هلو دق دقو يراه ذا لأنو واح استاهل رمتي إن لو دق دقو هديئة إلهي أرمها أكسيو وحد سوهز قليسا آيات دي أهيد فمن زحسها عن النار وأدخل الجنة قفكي نار تلقو فقايو وجنة تلقايو فقد فاز فوزا عظيما وحد مركز قوليستي يعني قول آدي آدوين بعد قوليستي وحد قول أتقاني أدونك أتقيني قول أيس المرنة لامد أهين إلهي سبحانه وتعالى وحكرو يري والسابقون السابقون أولئك المقربون كو آد كوهر مرة ugu dheereeya jidkaas waa kuwa Ilaahay agtiisa ka agdho subhanahu wa ta'ala marka kuwa adduunka markii la joogay khayraadka ku dadaali jiray ayaa aakhirana ku guuleysanaya jannooyinkii waaweyna marka dadaalkii iyo ku tartankii markii adduunka la joogay waxa uu maareeyta u dhigmaa in aad hadhowto ku guuleysato jannooyinkii sarsare وحا أتدا أسي في ستو مرك آيادها خير كهدلي مرك مارك أنبيادة إلهي سبحانه وتعالى تلمامي يسيدة يؤد داليين وحانك الله سوق أذن كرنا آيات سورة الأنبياء كجرت إلهي أوليه فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وحلق هدلي نبي الله زكريا وأصلحنا له زوجه حاسكي سنوان أهقا جني مركاس إلهي وحنو شيريا ما محساوت الله سمعي الرمحاس إنهم يوحي أهايين كانوا يسارعون في الخيرات كو خير كودك دقي أهايين ويدعوننا وحين بري جيران رغبا ورهبا إيونا رجينا خير بدنا رجينا حدنا كعبسنا عقاب حساب وكانوا وحي أهايين لنا خاشعين كو أنك نوخشو سن هذا سو كلمك كتابك كو أركتين أنك لفتقين أي نوتا آيادان أخرين إنه معناه وحي كدغن تاه صفات كاسو كلا ييلو سي او الهي سبحانه وتعالى كو اقبلو ودعوين كاغا الهي او اقبلو وان قلوب صافي او لنيمان بشي رمضان واسو ددالني
bishii marka yani waxaa badanaa dhacda ramadaanka markii laga baxo ama dhammaadkiisa dadku xoogaa inay gaabiyaan ama yaro daalaan ama hadhowd xitaa markii ramadaanka laga baxana waxaad moodaa in maaragtay bilo kale la galay oo maaragtay aad iyo aada loo gaabinayo. Aayaduhuna waxayna farayaan arrimahan oo kale. Axaadiistu haddii aan dhinaceeda u leexanno waxaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam laga soo wariyey inuu yiri baadiruu bilacmaali fitana, yacni waxaad ku dhaqsataan acmaasha inaad la timaadaan intay fitanku iman, fitankaasoo ka qitacu lleyli lmudlim ah, sidii habeen mugdiya oo kale. Yacni fitano badan baa imanaya. Maxaa ka mida fitankaas yaa rasuulallah? Wuxuu yidhi yusbixu rajulu mu'minan wayumsii kaafiran, qofka mu'minka waxaa laga yaaba subxii inuu soo kaco isagoo mu'mina laakiin inay qoraxda u dhacdo isagoo kaafira, aw yumsii mu'minan ama isagoo mu'mina ayuu habeenkii seexan, wayusbixu kaafiran, markaasa waxaa laga yaabaa fitanka jira darteed inuu isagoo kaafira soo kaco. Yabiic diinahu, diintiisu wuxuu ku gatay bicaradin min addunyaa, in yaro adduuna. Marka macnaha fitanku waa ay badan yihiin, meel walbay kaaga iman karayaan, waana la sheegay inuu imtixaan jiri doono. Aayadihii waxay lahaayeen suuratul cankabuut ku jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, imtixaanaad jiri doona. Marka mawaasimta khayraadka iyo maaragtay acmaasha wan wanaagsan waxay noqonaysaa runtii inaan aada iyo aada ugu dadaalno. Tayib, waxaa kaloona jirta cibaadadu ma aha inay culays nagu noqoto. Cibaadadu runtii badanaa weliba dadkeena soomaalida waxaad moodaa yacni inaan cabsi wax ku leenahay, laakiin waxaa jirta dhinacii kale oo aada iyo aada aan uga gaabinay oo ah cibaadada in loo sameeyo yacni jacayl aad adiga u haysid Alle subxaanahu watacaala. Ibni Tamiya wuxuu yiri alcibaadatu hiya alkhuduuc lilaahi fii dhullin wa maxaba, yacni waa inaad ilaahay subxaanahu watacaala aada iyo aada isugu yacni bihinbihiso oo iska dhigto, ama aada u tahayba ilaahay daliil keliya, qof kale aada daliil u tahay male, laakiin haddana wa maxabatin, iyo jacayl baa loo baahan yahay inaad la timaado. Oo hadhowta haddii aada maaragtay jacaylka la timaado, faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a in muxuu ahayd ilaahay kuu sahlayo inaad u qunto cibaadada lagaaga filanayo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad cusleysato muxuu ahaayeto cibaadadii. Axadu saalixiin baa wuxuu horey u yiri man tacallaqa qalbuhu biddunyaa lam yajid ladat alkhuduuci maca allah, qofkii qalbigiisa ka buuxiyey adduun jacayl waxa weeyaan ma uu helo hadhowto inuu ku macaansado inuu ilaahay usoo khuduuco. Waman tacallaqa qalbuhu billahwin, qofkii qalbigiisa entertainment miiran ka buuxiyaana lam yajid ladat alunsi bikalaami illah, markii kitaabka alle uu akhrinayo ma uu ka helo wehel kama uu helo. Waman tacallaqa qalbuhu biljaahi, qofkii qalbigiisu ay ku xirmaan ama ay maaragtay ka buuxsanto inuu bal mar madaxweyne noqdo ama mar maaragtay jago siyaasadeed oo magac leh qaatana lam yajid ladatu tawaadic, macaankii inuu qof mutawaadica oo maaragtay muxuu ahaayeeto oo laga rabo inuu tawaaduc la yimaado ma uu helayo. Waman tacallaqa qalbuhu bilmaali, qofkii qalbigiisu ka buuxsamo maaragtay maal jeclaysigana waxa uusan helin ladatu liqraadi lilaahi, inuu maanta ilaahay dartiis wax ula baxo qalbigiisu kuma soo dhacayso. Waman tacallaqa qalbuhu bishahawaati, qofkii qalbigiisu shahawaadi waxyaalaha naftiisu ay jeceshahay ku mashquulana lam yajid alfahmu can illaahi, ilaahay maba fahmaba. Waman tacallaqa qalbuhu bizawjati walwalad, qofkii qalbigiisu ku tacalluqaa xaas ama maaragtay zawjad ama maaragtay zawj iyo walad lam yajid ladatu ljihaadi fii sabiili illah, inuu ilaahay darti u jihaada waa ay maaragtay ku adkaanaysaa. Waman kathurat minhu alaamaan, qofkii adduunka himilooyinka badan uu ka damacsan yahay ay ku bataan lam yajid fii nafsihi shawqan ila aljanna, in uu jannadii jeclaysto marnaba maaragtay ma uu helo. Tayib, in aan marka runtii ilaahay u dadaalnaa si aan ugu guuleysanaa raalli ahaanshaha Alle waa runtii wax weyn.
waxyaalaha bisha tan loo soo tababartay oo aan usoo dadaalaynay waxa weeye inaan ku guulaysano inuu ilaahay raalli naga noqdo. markaasaan ziyaadooyinka sunnada ziyaadada aan tukanaynay, qur-aanka ziyaadada aan akhrinaynay, soonka maaragtay iyo sadaqada aan la baxaynay, kullukeed waxa weeye annagoo isku dayayna inuu ilaahay maanta raalli naga noqdo. miraha ay leedahay marka inuu ilaahay raalli ka noqdo maxaa ka mid ah? In uu ilaahay raalli ka noqdo oo adigana aad raalli ka noqotid, miraheeda waxaa ka mid ah qalbigaaga walwalkii iyo hamigii iyo murugadii baa ka baxaya. qalbigaaga waxaa buuxsamaya farxad iyo raalli ahaansho baa buuxsamaya. ridaha waxaa lagu tilmaamaa raalli ahaanshaha Alle, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay addoonnimadii dhammaystirkeeda, sababtoo ah addoonnimadu ma dhammaystiranto ilaa uu qofku la yimaado maahee raalli ahaansho, sabar, tala saarasho ayuu iyo maaragta inuu ilaahay usoo khuduuco iyo inuu mar walba ilaahay subxaanahu watacaala u baahan yahay. raalli ahaanshaha Alle subxaanahu watacaala qofku wuxuu ka helaa waxaa ka baxaysa inuu marnaba dareemo uncomfortableness, macnaha inuusan mar walba dareemo inuu ay iska hor imanayaan isaga iyo sharaa'icdii iyo axkaamtii iyo go-aamadii Alle subxaanahu watacaala. wax allaale wuxuu ilaahay jideeyo qofkaasi raalli buu ka yahay. wax allaale wuxuu ilaahay jideeyo qalbigiisa waxaad moodaa in ay ku maaragtay qaboobeyso oo uusan marnaba dagaal arrimahaas uusan kula jirin. runtii mawduucan uu ballaaran yahay. waxaa kaloo ka mid a miraha raalli ahaansha Alle subxaanahu watacaala waxay ku gaarsiisaa inaad qof shaakira noqoto ilaahay mar walba usoo laabanaya oo maaragtay garanaya waxyaalaha yaryar iyo waxyaalaha waaweyn waaweyn uu ilaahay subxaanahu watacaala u sameeyey. aayadaha shukrigana waad ka warqabtaaniin ilaahay inuu leeyahay maa yufcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, ilaahay ku fali maya cadaabtiinna iyo inuu idin cadaabo haddii aad ilaahay og shukridaan oo aad ilaahay aamintaan subxaanahu watacaala. aayadii kalena waxay lahaayeen fadkuruunii xusuusta adkurkum waan idin xusuusanayahay washkuruunii walaa takfuruun, igu mahadnaqa oo ha noqonina kuwo igu kufriya muxuu ahaayeed addoommadaydiio. markii uu qofku raalli yahay dadkao dhan baa raalli ka noqonaya, sababtoo ah waxaa la yidhi horta adigii waxaa lagaaga baahan yahay inaad runtii meelo badan ku fiican tahay, waxaa lagaaga baahan yahay qof aad iyo aad u shaqaysanay inaad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay qof maaragta tacliintii cilmi ku dadaal inaad, waxaa lagaaga baahan yahay qof aaba fiican inaad noqotid, mujtamacii waxaa lagaaga baahan yahay inaad maaragtay ka soo baxdid dowrkii aad ka cayaari lahay. waxaasoo dhan markay kugu bataan ma wada sameyn kartid. waxaa laga yaabaa runtii in aad markaa isku wada daydo oo aad midna ku fiicnaan weyd, laakiin hal arin haddaa isku daydeen ilaahay subxaanahu watacaala arinkaas isagaaba kaala wareegaya. halkaas arinna waa in aad isku daydid raalli gelinta Alle subxaanahu watacaala. xadiidkii qudsiga had waa xusuusantihiin oo uu leeyahay Alle subxaanahu watacaala addoonkaygu kama zuulo inuu igu soo dhowaado inuu la yimaado sunnooyin ziyaada ah ama soon ziyaada ah ama sadaqo ka baxsan zakaadkii lagu lahaa. xataa uxibahu ilaa aan jeclaado, haddii aan jeclaadana wuxuu yidhi Alle subxaanahu watacaala waxaan noqdaa indhihiisii wax ku arki lahaa, gacantii wax ku taaban lahaa, maqalkii wax ku maqli lahaa iyo lugtii ku socon lahaa. macnaata waxa weeyaan indhihiisu mar walba waxay jecel yihiin wax wanaagsan eegaan, maqalkiisu wuxuu noqonaya inuu jeclaado mar walba inuu wax ilaahay raalli u ka yahay u maqlo, gacmihiisu inay meel saxa taabtaan, lugihiisu inay mar walba ay geeyaan meelu ilaahay raalli ka yahay. macnaata adigoo dhanba ilaahay baa arrinkaaga la wareegaya. waxaa la yidhaahdaa ilaahu nafteenna inaan annagu maamulno, ilaahu ka daaho, ilaahay subxaanahu watacaala adiguna maamul. marka markaasna waxaa kusii xiga xadiidka inuu leeyahay marka haddii aniga ikaalmo weydiistana waan kaalmeeyaa, haddii inuu imagangelyo weydiistana waan magangeliyayaa. marka bal maxaa maaragtay kaa dhiman adduunka oo aada raadinaysaa? ilaahay subxaanahu watacaala oo kaa raalli noqdaana waxa ay runtii waxaa la yidhahdaa laba darajaa isku xigta oo ah raalli ahaanshaha Alle subxaanahu watacaala iyo sabirka.
sabirku waxaa la yiri ilaahay waajib buu ka yeelay, markay dhibaatooyin wax yimaadaan sabir, laakiin ilaahay waajib kama yeelin raalli ahaansho, sababtoo ah qof walba raalli ma noqon karayo. Marka waxaa la yidhahdaa darajaadka ugu horeeya waa sabirka, darajaadka sarsarena waxaa ka mid ah inuu qofku raalli ka yahay. Qofka markuu raalli maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala yani qalbigiisa raalli ahaansho ay ka buuxdo, waxaa lagu leeyahay isagoo sariirtiisa jiifa ayuu wuxuu ka hormaraa dadkii maaragtay safarka ku jiray oo dadaalaya oo dhinaca khayrka u socday, buu wuxuu kaga hormaraa qalbigiisa wanaagga ka buuxa keliya. markaasi waxay yidhaahdaan culammadu acmaasha quluubta, camalka qofka qalbiga uu la yimaado, oo macnaha inuu qofka qalbigiisa ka shaqeeyo hagaajintiisa, iyo acmaasha jawaarixda ama xubnaha maaragtay camalka ay la yimaadaan, waxaa maaragtay mar walba aan kala go-aynin ajirkeeda waa acmaasha quluubta uu qofku la yimaado. Sababtoo ah maanta haddaad ficil iyo la timaadid oo xubin xubnahaaga ka mida ay samayso wax khayraada, ilaahay ajir buu kaa siinayaa, uu ku labalaabaya 100 goor, uu ku labalaabaya 700, uu ku labalaabaya. Laakiin qalbiga wanaagsan acmaasha uu la yimaada ajirkiisu ma kala go-o. Taasina runtii waa ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. walaalayaan, ramadaan waa sii socdaa, waad aragteen, waan soo dadaalnay insha allah, waa tababar ilaahay uu noo furay subxaanahu watacaala. waana aad xus taqaaniin shaqada markii qofka tababar loo furaa oo maaragtay 3 maalmood tababara ama 2 asbuuc tababara, waxaa laga fishaa inuu maaragtay shaqooyinkii uu qabanayo shaqo kasii weyn uu sii qabto oo uu ka faa'iidaysto. haddii kale tababarkii aad gashay waxay noqonaysaa mid aadan ka faa'iidaynin. waxyaalaha ugu weyn oo aan raadinaanana waa ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu watacaala. walaalayaal, fursad baan helnay in aan ilaahay soo cibaadaysano insha allah, marka taas aan sii wadno yaysan noqonin mid 3 maalmood keliya ku eg biidnillah. intaas raba hadalkaygiinaan kusoo gabagabay. wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.